بقى عاصمة اللباد سومالي لان محمد يوسف عبد الرحمن مراد والله هدلي سهن تي في ايا سيقو تصدر وقا هدلي سامي قيب سيقا دور شدا حلبانة بارلمان كا قبلة سومالي لان يسوغو تاكيدي يي انقل ياشا ديغان كلود يو سيدو دي هوري مايركا مغالا دا برعو محمد مراد وحا وعد يي مدنان تا قبل كا تقدر كولي يهي دسمها سومالي لان ان ساوحان اتكينين انقل ياشا ديغان kisido dil lo daayo qob iyo labatankii dibmooyinka eeda ah marka laga reebo caasimada oo loo ogol yahay in dhal dheeriyo maadaama caasimada ay tahay annagu halka ka xoqanayna hadii aan nahay reeb burcana ee caasimada xigeenkii baan nahay in aanan dee dibmooyinka kale eeda ah de annagu aan wax dheeraano maadaama een caasimadii afar meel dheereysii annagu aan laba dheeraa Soomaaliland waxay ku dhaqantaa turaale iyo xishoo in la kala xishoo haddii turaale la waayo qaranka iyo dalka loo turi waayo ama la kala xishoon waayo oo marba cidda ilaahay subxaanahu wa tacaala keenay iyo inaga dhexdeenu aynu kala xishoon weynan qarankan sidan ahaan maayo wakiiladan dhaaf doorashadooda gobollo baynu u qaybsannahay marku nahay Soomaaliya gobolladaasaan wax lagu qaybsan gobol walba wax baa la siiyay haddaba sidee bay noqonaysaa saami qaybsiga baarlamaanka golaha wakiilada saami qaybsigiisu sidee buu noqonayaa haddaan reer togdheer markii hore waxaan islahay caasimadii labaad baa tiin waa in laydin kordhiyay idinka gobollada qaarna waxay lahaayeen dadka waanu ka badannahay oo in diiwaangelin la sameeyaayo tiradeeda wax nala ku siiya marka diiwaangelin baa ka dhacay maanta nin waliba wuxuu haystaa tiradii uu xaq u yeeshay golayaashii deegaankana waynu ku galay haddaba sidee baa loo qaybinayaa maanta golayaasha baarlamaanka haddii gobolladii loo deynayo axsan oo sidii aynu ku soo qaybsannay muddo fog loo deynayo waa fiican haddii wax laga gansaday way inagii lahayn dadka hala diiwaan geliyo dadka annagaa ka badan oo gobol hebel haddaan nahay annagaa ugu badan oo gobol hebel haddaan nahay annagaa ka sii badan nin walba waa tii wixii uu dhiiqayay uu dhiiqay nin walba maanta wixiis wax haysta sida loo qaybsanayaa waxay tahay mar labaad haddii saami qaybsigu uu noqdo gobollo noqon waayo waxay noqonaysaa iyo fulteriska diiwaan gashan iyo kuwa la diiwaan gelin doono lagu qaybiyo golaha wakiilada annagu maanta reer burcaan laba iyo sideetanka reer togdheer markala nahay laba iyo sideetanka mudane marka la dhifaan gareeyo tiradan aanu haysanno maanta ee tirada Soomaaliland la isu geeyo ee 28-ka loo qaybiyo intaanu leenahay waa garan waana ku uursan ninka siilada keenay candhameedka ahmika xataa anigu ka xaajiyadan ka soo guursado 20 ahmik oo aan doono ninka candhameedka sita lacagta uu qaatay inaan qaato isuurooyinisu in waliba wax uu leeyahy gobol kastaa tii uu leeyahy gobol kastooba laba mid bay kuu joogtaa tiradaada inaad wax ku doonto gobolnimada haddii wax lagu qaybsado inaad wax ku hesho Soomaaliland waa la wada leeyahay nin laga laaluushayaa ma jiro dee laaluush haddii wakiilada iyo golaha baarlamaanka haddii cid lagu laaluushayo dee reer togdheer baa nahay mudankii Soomaaliland baa waan madax naloo saca oo la yidhaahdo odayaashii qarankan soo badbaadiyey ee jamhuuriyadda Soomaaliland dhalay ee lagaga dhawaaqay halkii u horreysay halkuu ka bilaabay waxyaaba badan baan leenahay waxyaabahaasaan la soo bixi lahayno waa ku xishoono waxaanu isnidi waardee dadka u tura haddii cadaalad iyo shaciyo la doonayo kala dambeyn la doonayo wanaag la doonayo wax wada qaybsi la doonayo waataynu gobollada ku qaybsan haddii hore looga maray waatan diiwaangelinta galay warni wadooba waxaaga laba qurub qurubaati ma jiri laba qurubaatu ku gobaalay war ama gobolnimadaadii aan wax ku qaybsanay reer Soomaaliland taasaa lagu qaybsanayaa lagu joogay ama fotariska iyo diiwaangelintii codadka aynu haysanaaba inuu wax ku qaybsanayna hal wakiil oo gobol laaluush loo siinayaa ma jiro jirimis qof kastaa wuxuu shaqaystay baad leedahay ilaahay baa dhulkaaga kuu yareeyey ilaahay baa kuu weyneeyey ilaahay baa dadkaaga kuu yareeyey ilaahay baa kuu weyneeyey waa xikmad
قصب لهم بعين أي تشوف يا أنا مدن هلي كربي يا إنا يا إنا نين قبل يقدر بدن وغوي قلب مرودشة أنا لا درر ثمو وبربر أردو أما أنا كهر تقدر هو قبل لنا أنا كثير ضير أي نبربر أردن عدالتنا وحبي أنا يسوق رجع خاخلين سمال لا ولا جد يسوي تاني يدو سيدان دقال الله ماذا كونه عاصمة كذا عيا بسمال لا نعيد ما أنت أو وحوجا يرتشر بسمال لا أنت هاي نولو بحقه الرادي جيست كلام ماير مراد وحاو فرينو دراي قبل ذا بريجا سومالي لان يسقو بوجاديي برشدة كل قن قبل كساحل قبل ذا بروح على وردوا على نجد ديري وحق نجد ديري فرسمي نجد ديري توارس ديوان كلي هذا ما أنت ترى أنا وكيل ديوان غير ده هذا ديوان قل مو إذا نيك ديوان قل يوم كار ديري نيا والله هذا كبرت كنا وحنا intii noo haysta taana idin ku leer programatiyada sida yade reer beereed baa tii noo iska digintii wixii noo haysta ee 7 sanadood wixii qaan gaareen dawladda ay u taalaa inay diiwaan geliyaan commissionka qaranka ay u taalaa inay diiwaan geliyaan si nin waliba xaqiisa u helo laakiin yaa ma ku riyoonin hal wakiil parliamentary mid ah oo laaluusha ilaa ma jirin waxaan xaq u leeyahay wax ku doonaya reer Togdheerba reer Sanaag waxay xaq u leeyahay wax ku heli sool sida soo kale saaxil sida soo kale aadan ugu hambalyeynay reer saaxil kuwoodii hore ayaa qaar laga qaado gobolka Hilisiyo may hadlo way aamusay way ku mahadsan Maxamed Matan Gabalax Sahan TV Burco.